كلن قداء هو يسوي مادين قيبها كل دوان أبول شدة محمد عمل دوبلة أيام ما أنت لقوا قبتي مجال مقدشو كلن كواي كسو قيب جلن أضياء شدقن كوا حجرت كأجن عشته ذا يدني رضا باشا محمد عمل أيام وحال لقها اللي حالة جود باشا كسو كان تايح اللجن وحان ده فريه نبضون عبد علي محمد كاس أو جوجشة كسو دوي مرتي ذي كلا دوني ده كسو قيب كشي كلن كا ولا له جود جا سررنا عمل أي ودجان وقولنا باقين وما تسيهين حدي علم ليهين حدي أقال ليهين حدي دلير ليهين حدي أقويهن ليهين وما سنتين على النهاي وحن لا النهاي سود وهذا سود وهذا كم فرق سود وهذا لما أنتين ولا ليال وحصل هذا سكال فرح الله وجوه ذا ولا لها عن مرو البسار كينين ما أنت فرصدان جماعه ان اي مانتا ساركان او اسم مرحبايان ايضنا وا ارين وناغسن الله كو ماتسن ان انت كديب هدي انو غدبا جندها ايو غوغشان ان وحيابها هيرركه اي سو مرتي اي سيده وحيهين ان وحد اوغسونتيين غوغشان ان اني هوري او جيري جيرين غودغينا رير محمد اني غوغلا فر بدن هوري او ودي جيرين oo ku saabsanaa aslaaxinta iyo mideynta iyo wax wada qabsiga walaal reer maxaa amal aqil haashi igal leex sanay oo kamid ah nabadoonada beesha maxamed amal ayaa ka sheekeyay ujeedada loo qabtay kulankan isugu jira ducada iyo midnimada beesha walaalayaal maanta meeshan midnimada loo yimid wax ka loo eemaanin daldal walaal arkay dalankii reer maxamed amal lagu yiqiina la waayay luuq sii galaya waa sii dhumanaya annaguna raalli waa ka noqon weynay inuu sii dhuunto ee laga haro raalli waa ka noqon weynay reer maxamed amal walaalo waan iska dhicinno kuma kale leexa jirin ريال محمد عمل ولا دعاء سن كما كان لي حجرين ولا وحسسين هذا اللي تي ما انت كما كان لي حجرين وحبنا وحا لا ارك خوغا له له حدن هره لو ارك جيرين ريال محمد عمل هو اهلات كل ما انفعيه قاطه ودد وناكسن قاده سدو كلي وحا ميشه كهدلي نبدون داهر الشيخ حسن محمد كاس وكالي مهمة أي لذا هاي من نمدو تلكو نكالي راه اسم النعبة و تلذي سأمبان اسكو نغن نغن تقادي أو اسكو دراتي راح أغا أو كلاو حسدي يسان اسكو دران تلكنا وحامد أيضا ان تلذو دون وضا چرتا هذي يقار تقادو دو وضا چرتو غاران كو دو وضا چرو وحيابها حرير محان عمل اي كهور دين اي كمت هاي waxaan la yahay ninka la yiraahdo arinta ah loo noqdo nabadoon daahir ali xasan ayaa ku nuuxnuuxsaday muhiimada midnimada iyo in la turxan bixiyo midmadooga beesha dhexdeeda haddii in lagu dhaqmaano waa shay kale oo adag oo maaragtay u baahan oo maaragtay in lagu dhaqmo u baahan marka inaan ku dhaqanaa noo dhiban in maaragtay laga sii shaqaysiyo oo google kale iyo shaqadu way naga dambaysaa maanta waa is arag iyo iyo isbarashadii koowaad iyo isla fahamkii wey laakiin shaqadii waa naga dambaysaa hoggaamiyaha iyo odayaasha dhaqanka iyo ragaasa noo qabo doona meel jiraan badambi wada la dhaafo gudoomiyaha gudiga dhaqanka iyo ganacsatada beesha maxamed amal nabadoona abdirahmaan xasan ali qurax ayaa soo xiray kulanka waxa loogu qoran boorka oo cid walba ay ku farxayso markay akhrido anagu sidaas aan ka rabnay waxaan idinka codsanaynaa aan shaqeyne nala shaqeeya haddii aad rabtiin maxaa amal midnimadiisa iyo turxaan bixintiisa iyo maxay tahay dhibaatada maanta meel walba ka haysa in lagala dadaalo haddaad rabtiin walaalayaal nala shaqeeya waa idinla shaqeynaynaa ugu dambeyn kulanka waxaa laga soo saaray war saxaafadeed xambaarsanaa baaq nabadeed kaas oo loo jeediyay
beelaha walaalaha ah ee Ladriska ah beesha Maxamed Camal waxaana goobta ka akhriyay Cabdi Faarax Guleed Jukato kulan duco iyo xoojinta midnimada beesha Maxamed Camal taariikh 16/2024 shirar iyo kulamo isdaba joog ah kadib waxa maanta oo ah jimce 16/2024 kusoo gabagabeey kulan duco iyo xoojinta midnimada beesha Maxamed Camal kaas oo ay yeesheen qaybaha kala duwan ee beesha Maxamed Camal Dudubli ayaa looga hadlay xaaladda guud ee beesha ku sugan tahay xilligan dood iyo falanqeyn dheer kadib waxa ka soo baxay kulamadaas qodobada hoos ku xusan kow in midnimada beesha ay tahay lama taabtaan aan la dhaafi karin ilaalinteeda tahay waajib saaran qof kasta oo ku abtirsada magaca beesha Maxamed Camal labo waxa ay beeshu ugu baaqaysaa beelaha kale ee walaalaheed ee Dudubli midnimo hoose iyo mid guud oo beesha ah saddex waxa ay beeshu ugu baaqaysaa walaalaha aan dariska nahay wada noolaasho iyo in wixii taagan lagu dhameeyo si waafaqsan shariicada Islaamka wabillahi tawfiiq Zakariya Ahmed Muuse TV ga Shabeelle Muqdisho